السلام عليكم أصحابتي إذا سيتين حالتي إنك برما ميل باجوكتان وحافلة إن أي عاف ما تقبتان إن وقبر أبايا وحي قصو دلبتي وحي تري أرس بان أهاي وحانتونا إن قري سدي لو هاجاتي أم لو قرحيو أد تستد يعني أنا سي خاص إيو تاي عمل مركا قبر أبايا ذي وحان جعلستي إن أنت سي فيديو غنيتو سي يعني فيديو سيد العمل وكالي إن أي أركتو إن كفير ستو سيد وهاي سن لهاد قري جيدا ما تامي قف أرسد إي تاي دانتن إي alaab ta amal kale ee yaan hada fariigana u jeedaan waa elch waxa way in fariiga elka ah weeyaan aan sida uu haajsan lehed barkimihii wixii dan ee kendolada hada u jeedaan sidii loo qurxiyo guriga ee mushamacsi loo wixii el ee geysaha dhan looga dhigay TV-da xitaa marka waxaan jecelaysaa in ay sidan amal kale u hagaajisato ay yaani uga faa'iideysato because ayadan ugu talagalay kulaywees arki doontaa casigeedina u soo oofiyay en waxaan jecelaysaa in ay sidan amal kale u hagaajisato aad u hayso abaysan amal kale baan jecelaysaa in u hagaajisid maadaama aan kala fognahay ani adiga aad baan u kala fognahay waana ka xumahay maadaama aan kala fognahay aniga hadii aan isla joog la aniga ku hagaajin gacanteeda ku hagaajin laakiin waan ka xumahay maadaama aan kala fognahay zaid marka insha Allah sidan amal kale u hagaajiso haduu Ilaahay idmo waana qurwe qurux badan tahay gabar kasta Soomaaliye sidan waan u haysan karnaa because aniga baa u fadhiisan oo masan u fikireen in aan san amal ku hagaajisano ko waxa laga yaabaa yacni qofkii inay lacag haysto laakiin ay dir inay haysanin ana way dhici kartaa marka waxa fiican marka mar alaala marka idin soo gali design saan amal oo kale aad u qurux badan waa wax yar oo iska sahlan xitaa fadhiga uu ku yaala laakiin qaababki loo toosina ana ayaa hala naga maqan qaabkaasna ito hadii aan barannana maasha Allah inoo noqonaysa in aan baranna oo si yacni u toosin lahayn raad hada sawto silan qurux ku noqonays hada sarirtan amal oo kale fiir aad bay u qurux badan tahay ma sha Allah tabaarakallah sidii loo hagaaj barkimada si loo toosiyay kalarka oo xaal laba kalarna way isticmaashay oo yaani aad u qurux badan ma sha Allah sidii loo qurxiyay aniga aad baan helay way gabadha walaashay waxaan jecelaystay qolkeeda inay sidan amal qol u haajisto maadaama aroosad ay tahay yaani soo jiidashay ayay leedahay samaan video u leeyahay waa inaad xaajiga ku soo jiidataa waxyaalo san amal qol qurux badan marka yaani ama ki kale in marka maxaa ki kale ama in dadka martida amal qol ku soo jiidatid waxaa jiraan gabdho kale oo jecel inay ayagana guryahooda qurxiyaan qololkooda qurxiyaan sida camal qolka wad yacani aad u qurxisid intaasoo sarirta aa saarki kale lix barkin camal oo kale quruxi kuu noqonaysa adi xitaa waa ka heli doonta aniga xitaa saa uga helay baa idinkana uga heli doonteen marka waxaan idin leeyahay asxaabteyda kana faa'iideysta waana waxyaal iska fudud oo na maxalki kale oo fudud yacni lacag badan xitaa kaa bixinin waxaa laga wixii dhan inay haysta laakiin aad garanay ki kale xitaa yacni sida u sharxi lahayd ama san u qurxin lahaydna aad garanaynin marka hadii u baahan tahay xitaa inaan guri ku design garo ama san ku kala habeeyo ama san ku aan ku baro waa soo wici kartaa steel nambarkayga na meesha ku jira video kamid ayaan nambarka ku soo qori hadii u baahan tahay ma soo weydii hoosna oo idin ku soo qori doona insha Allah waa idin hagaajin karaa maadaama aan jeclahay inaan gabar kasta Soomaali guri gabar kasta Soomaaliyeed guryahooda inaan hagaajiyo qolol walba meel walba aan tusiyo insha Allah gabdho kalena waxay iga soo codsay inaan training u sameeyo ki kale inaan training sameeyo insha Allah oo meel gabdho la isku keenayo oo la barayo waxyaalahaneyd inaan sameeyo waana ku tala jiraa walaalayaal waan ku tala jiraa insha Allah gabdho badan waxaan arkay ki kale masjid saas kale ii soo qorayaan igana dalbadeen inaan sameeyo ki kale waana sameyn doona haduu Ilaahay idmo midaasito waana ku tala jiraa marka insha Allah idinka maanta aniga soo diyaar giri aan diyaar iska soo dhigo waa idin sheegi doonaa marka qalaasasa si u bixi doonaan sidaan u sameyn doono laakiin midaasito meel bay igu qoran tahay Ilaahay tu idmo because waa wax hal mar aan isla qaadayna isla jan qaadi doona bay ay tahay
مركا ما شاء الله أنا قاعد بنجح لاستقال كان أبايو نيوسام كودافين كفايديسو إن شاء الله أنت تبرت هذا التحي إسكتي إن أسم اسمي سينكرتين إسكونا داي محلكي كلا فردي قاعد يصير فري حد أنا كنت سأعمله كلي إنه أكيد كرتين بيكون صحي على ذا كوري مهم كلا نوما أهان إن أنا دكان أنكي كلا فريق بس لكن فردي وابري قتبها لكن وحي على ذا يريسك ألو قرحيو ومهم إن أنا دكان بيكون صحاس أيان نجم قن aan maxalka kale inaan ku qurxino because quruxda lagu sheega alaabaha yar yar ka kale aad lagu qurxina sida flower ka amalo kale sida maxalka in shumaca oo kale waxyaalahaas aad baa lagu qurxiyo guri hata buugta xitaa hada buugta xitaa waa lagu qurxiyo miiska waa la siyaal saaraa ke ay shumaci ba soo gadanaysa flower ba iska soo gadanaysa ba laakiin guriga hayna waxaad u maleysaa inay waxasbo la dhahay waxasbo ha sameeyeen tale hada marka insha Allah hadana fiiriyo markii la bedelay go'an kalena fiirsad u qurux badan yahay masha Allah asoo dhan buu soo baxay xitaa maxalli barkima xitaa sida amal kale ma u dhigi kartaa masha Allah aad buu u qurux badan yahay waxaan fili doonaa inaad ka heli doontid marka insha Allah iyo san ku dhaafin faan cusiga iga soo cusabtay inaad sida amal kale aad u hagaajisid masha Allah وانا اد وا انا واد بان جلااداي بيكوز وخا ماركي ليغا سو دلبود ان ان سميو وا ايغو لازم بيكوز اصحابتي ولا لهي دمان ماركي يغ سو خصدان وا ان ايدي سميتا سيتو وحي تهاي كي كالي يعني وحي تا ولال تلمدا ان اسكو جلاان ايدي كا مشا ان كارب ايدي كا اي ان سلا غارني ماركا وخا ايدي لي ايدي كنا كا فايديستا غبر كاستا ان غبر كيري كوما ايكو مخالي غبر اوروس كيري كوما ايكو marka gabar kasta waxaan toona inay sidan amal kul gurigeed u haajisato yaan u qurxiso ma sha Allah waxyaala kale hadaa rabtiin cusyaal kale hadaa rabtiin inaan sameeyo hoos igu soo qorasiyaan u arko meentiin aan oo arko dalbaatiin kale horaan waxa idin ku dhahay hadii aad doonaysid guriga inaan lagu hagaajiyo waxba iga cabsanin nambarkeygana hoos ayaan idinku soo qori doonaa marka insha Allah halkaas ay tahay laga faa'iideysto halkaa soo waco waa i weydiin kartiin wax su'aalna markaas waa li soo weydiin kara oo guri ka saabsan oo idin shee kara insha Allah hadii aad doonaysid inaad guri ku hagaajiso waa soo wici kartaa marka saan guri ku hagaajiyo marka masha Allah aad buu qurux badan yahay ani ruuxantina waana ka helay waana dooqiga waan dooqiga waa waxaan fili doon inaad keli doonto adiga xitaa marka masha Allah waa ka sahade opinion king kala hadaa idi waydi idi kara maxaa kaliida saxaabta kala maxaa kaliidihiin dooqan gabadh u soo dooqay maxaa kaliidihiin bal hoos ku soo qora dhendad hoos ku soo qora si aan maxalki kale aan u arko ki kale aan u arko u arki kale idi kara u arko masjidiina waxas ka soo leedihiin waxa ka soo leedan abaayada kalena ha loo soo duceeyo abaa waxaan ku leeyahay guurkaad guur qeyr qowlaha ka dhigo insha Allah labada isku dagtay isku nasteen ilaahay naga wada dhigo dhamaantiin aakhiri ba atumba waxaan leeyahay ka kale gabdha asxaabta kale aan soo duceen abaayadeen waa nikibar ki kale oo aroosad ah wiyaan ha loo soo hambalyeeyo walaasheen ha loo soo hambalyeeyo hambalyaan ku leeyahay aniga marka hore hambalyaan ku leeyahay xabiibtii masha Allah marka masha Allah asxaabteeda haddii waxa ka soo leedeen hoos aan igu soo qoro dooqaneeto masha Allah waa red iyo white madama red iyo white ee maalimaha ka kale yaani markii gabadhi aroosad ay tahay oo yaani lagu qurxiyo meelaha lagu qurxiyo aad buu qurxiyo waa labada color oo maalimahaas amalo kale lagu qurxiyo guriha waana labada kali oo maxadadka soo jiitaan indhahooda because purple lama saaro wax purple iyo waxyaalaha waxa la amalo kale lama saaro marka aroos laga baxo ayaa la saartaa maanta laakiin white iyo red aad qurux badan yihiin markii markii yaani aad aroos tahay inaad saaratid masha Allah qurux waayay aad ba qurux badan yihiin kule aan kalarada kalena fadlan maalimaha kale yaani iska saaro caadiga ku tahay fantin kule wa fahmi kartiin umaleya in sha Allah marka waxa idin leeyahay asxaabteeda gabadha soo hambalyeeyo
كالي ان ولاشين انا سو دبينو رايجيدا حدي ادربت سؤال انا اسوي دي سيد فضلا من بركي هوسن كسو قريتونا هل كاسيتو ايجالا سو حرير سؤال شادا كان ام سعصي عصي سيد هاد قبدا باي عمل كل سيد عصي اي بسو دلبتي ان iyo ki kale maxaa la iyo hadeer hadadoonis in guri lagu hagaajiyo een hadii aad waxa kale jirta ki kale guri waxa jirta yaani ala farabadan ay ku jirto laakiin qaababki loo habeeyay eesan sax aheen way isoobici kartaa way isoweydin kartaa ki kale waxyaalahaas ama amal kale deerta in laga hagaajiyo oo laga bixiyo space yaani space space nolo oo rabtiin lagu sameeyo guriga dhaxdiisa yaani alaabta lagu kala tuso sidii loo baangeyn lahaa wixii aan muhiimna laga soo saar lamdeen midaas ayadana ki kale hadii aad doonaysana way igala soo xariiri kartaa insha Allah een hadii aad doonaysan alaab cusub inaad ki kale yaani ortiin guriga lagu dhigo because qof design aan baa ku dhigi kara alaab qurux badan oo yaani gurigaadu qurxoon oo adigu faraxsan gurigi ay yaani guriga dhan soo saaray qof design aan baa ku hagaajin kara marka waa isoo wici kartaa insha Allah alaab cusub oo rabtidki kale oo doox wanaagsan ah oo ki kale oo sidan isi ka daran baa lagu hagaajin karo waa isoo wici kartaa kala amaana sameeyaa iyada xitaa waan sameeyaa because aniga hawshayda dhan waxay tahay designimada oo guriyaha ayay tahay mabeenteen waa igala soo xariiri kartaa waa iwaydiin waxay dhigi kartaa kala mulkiina ii haajisantoona alaab cusub waa alaab tarbina iska bedelo kaal alaab fiican ila dhig mabeenteen ama ii dhig marka way soo wici kartiin alaabta waxaan balan idinka qaadi balan idinka qaadaa markaas ayada inaad ku qaxad ku qanaci doontiin mise ku farxi doontiin inay idiin noqon doonto inay idiin noqon doonto marka insha Allah nambarkeena hoosan kusoo qorayaa nambarkeena hoosan kusoo qori doona insha Allah saayig la soo xariirtaan sida maxal alaabta guriga fadhiga iyo qolka iyo wixii dhan way kala yihiin waa wax yacni waxa kale waa qolka iyo ji qolka iyo maxaa la kala yihiin fadhiga waa laba yacni waa laba way kala yihiin zeed alaabo zeed u kala yihiin marka si aan kugu hagaajin kugu qurxin nambarkeega soo een nambarkeega soo wac si aan alaabtaasi to kugu dhigo mafeenteen aan kugu hagaajiyo keli ma ahan in yacni ha cabsani yacni inaad lacag la-aan iyo waxaas ku haysana ha ka cabsanin gurigaas waxaa laga yaabaa in hata lacag yariis xitaa gasho ma ahan inaad intaasoo lacag haystid keli kuma xirno mafeenteen waxaa laga yaabaa xitaa in 5,000 wixii aan rabi dhan inaad kugu dhigo dhag gurigaada waxaana ka maqan san halaana aan soo gadayna bes intaasoo keli le waa wax kale xitaa maba ahabo lacag badan kuma xirno inaan guriga dhan lagu qurxi kuma xirno mafeenteen waxyaala xitaa waxaa arki doontaa ki kale marka aan ku sharxaa misanaan dhiga id aad jeclaan kartaan masha Allah marka waa sidaas ayay ino ahaanaysa eri su'aal hadaa qabtid fadlan hoos igu soo qor nambarkaygiina hadaa doonaysid waa idinku soo qori doonaa meeshaas ayay waa idinku soo qori doonaa insha Allah waxaa kale idin ka tegi doonaa haduu ilaahay idmo oon horeyna idin taxageliyo waxay tahay cusigiina hadii aad cusi leedahay fadlan soo dib codsiga inaan ku sameeyo insha Allah waxaa kale idin ka tegi doonaa.